Your Excellency, President Uhuru and First Lady, Your Excellencies, Presidents, Head of States and Governments, مدن مدحوين وهورو كينياتا يمر ودا كوبا هيب اللي ياشا بقرتو يوينكا مدح دا دلالكا يد دولدها مرتدى شرف تله مدن يالي يمر وين وحا شرف ويني ياهنا ندنكا قد بيا مناسبة دا مهمكا ايشان يلا باتن قورا دا شركة عالميكا اه ايد دوينها ايو هرو مركا او كدا عيان نيروبي وادكو مهاسان تهي مدحوين وهورو So the way that the Iran is martyr Kaga, Adusa Messiani, you of the Gaila Sorda, people of Kenya, for your warm reception and hospitality, according to me and my delegation. waxaan garowsanahay isla markaana dhamaan qabanqaabiyaasha uga mahadcelinaya dadaalkooda iyo sida ay ugu guuleysteen inay dhammaanteen nagu kulmiyaan ka qaybgalka shirkan qiimaha leh si loo qiimeeyo halka aan maanta taagannahay iyo halka aan u baahanahay inaan gaadhno si aan u xaqiijino ballamihii aan galnay ee ku aadanaa sare u qaadidda xuquuqda badqabka iyo horumarka gabdhaheenna iyo haweenkeenna qiimaha badan I'm absolutely convinced that girls and women must be supported to play. waxaan si buuxda ugu qanacsanahay in ay waajib tahay in la taageero gabdhaha iyo haweenka si ay door buuxda uga qaataan horumarka bulshadooda ugana dhigaan kuwa dhab ahaan horusocod ah barwaaqaysan oo waara gabdhaha iyo haweenku waa saaxiibo qoys iyo muwaadiniin qof kasta oo aadana ah ka faa'iido waxqabadkooda sidaasi awgeed in la garab siiyo iyada oo loo marayo sare u qaadidda adeegyada dadweynaha sinaanta cadaaladda iyo in la kordhiyo ka qaybgalkooda bulsho iyo doorka siyaasad dejinta waa arrin dowladdayda ka go'an maanta oo caalamku si xawliya u magaaloobayo oo ay jiraan sinaan la'aan baahsan oo dhanka bulshada iyo dhaqaalaha ah sida adeegyada dadweynaha waxaa aas-aasi ah inaan aqoonsanno inaanan kow joogin balse dariiq dheerina sugayo si aan u hirgelinno barnaamijka ICBD ee looga gol leeyahay in dhammaan dadweynaha si siman loogu faa'iideeyo caalamkan isku xirmay cidna cidla kagama tegi karno waa inaan aqbalnaa inay jiraan caqabado aan wadaagno oo ku aadan hirgelinta kobaca dhaqaale oo loo siman yahay bixinta adeegyo dadweyne oo la heli karo iyo fursad u abuuridda dhallinyarada adduunka kuwaasi oo badankood ku nool qaaraddan afrika sidaasi awgeed waxaa lagama maarmaan ah inaan si wada jira uga shaqayno sidii aan u heli lahayn xalal wadaag ah aas-aasi ahaan iskaashiga iyo qaybsiga culaysku waa dariiqyada keliya ee aan ku gaari karno horumarka waara ee aan higsanayno sannadda 2030 Soomaaliya waxa ay leedahay dadweyne da'yar oo koror ku socdo isla markaana magaalooyinka xoog u soo gelaya marka la tix raacayo qiyaasta tirakoobkii dadweyne ee sannadii 2014 laga sameeyey Soomaaliya dadweynaheennu ku dhowaad waa uu 3 kibaarmay muddo 20 sano gudaheed ah oo ah intii u dhexaysay 1975 ilaa iyo 2014 tan waxaa ku biiraya ilaa 2 milyan oo qurbajoog ah oo caalamka ku tirirsan markasta xisaabta waxaan ku darnaa qurbajoogta soomaaliyeed maxaa yeelay waxa ay door weyn ka qaateen taageerada qoysaskooda bulshadooda iyo dalkooda markii ay jireen caqabadihii ugu adkaa ilaa haddana door weyn ayay ka ciyaaraan geediga aan ugu jirno gaaritaanka horumarka waara brings opportunities and challenges for Somalia and 70% of our population kororka dadweyne ee Soomaaliya waxa uu wataa fursadihiisa iyo caqabadihiisa maadaama 70% dadweynuhu uu da'ahaan ka yar yahay 30 waxaa Soomaaliya ka jirta caqabad dhab ah oo la xiriirta bixinta fursadaha iyo adeegyada dadweyne sidaasi oo ay tahay waxaan garowsanahay baahida loo qabo in si degdeg ah loo taageero dhallinyaradeenna si kororka dadweyne aan uga faa'iidaysanno dhanka xasiloonida iyo abuuridda fursado loo siman yahay sidaasi si la mid ah dowladdeennu waxa ay si aan kala joogsi lahayn uga shaqaynaysaa sidii loo xaqiijin lahaa dib u habeynta dhanka dhaqaalaha
si aan u kordhino ka faa'iidaysiga khayraadka gudaha una kobcinno dhaqaalaha inta uu socdo. Dadaalka aan ku doonayno deyn cafiska si ay noogu suurto gasho helitaanka maalgelinta hay-adaha caalamiga ah ee maaliyadda, taasi oo keenaysa in aan dardargelinno maalgashiga adeegyada dadweyne, gaar ahaan waxbarashada, xirfadaha, caafimaadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo baahi degdeg ah loo qabo. Maternal mortality rate across the country by no less than 25% by 2030. Dowladda Soomaaliya waxaa si dhaba uga go'an inay hoos u dhigto xaddiga guud ee umuraaca dalka in aan ka yareyno 25% sanadka 2030 iyada oo loo marayo tababarida iyo shaqaalaysiinta 1,000 umuliso oo dheeraad ah. Tirada heerkeedu sareeyo ee dhimashada hooyooyinka Soomaaliya waa mid murugo leh oo raad taban ku reebta hooyooyinka iyo qoysaska. Dowladdeennu waxa ay si adag uga hawlgashay inay xalka dhibaatadan ku darto qorshaha horumarinta qaranka, waxaana naga go'an inaan qorshahaasi raacno annaga oo taageero ka helayna saaxiibadeenna qaaliga ah. Waxaan si buuxda u aqoonsannahay in helitaanka hooyo caafimaad qabta, gabar waxbaratay, iyo adeegyo caafimaad oo baahidooda ka jawaabaya ay ka dhigan tahay bulsho wanaagsan oo barwaaqaysan. Xadgudubka jinsiga ku salaysan Soomaaliya waa ka dambi si ka duwan sawirka laga haysto. Haweenka Soomaaliyeed waa kuwa si dhab ah loo jecel yahay, loo ixtiraamo, loona qadariyo, iyada oo loo arko ududhexaadka ilbaxnimadeenna iyo jiritaankeenna. Waa lafdhabarta bulshadeenna iyo jiritaankeenna dadnimo. Xadgudubka ka dhanka ah gabdhaheenna iyo haweenkeennu waa sharci darro iyo foolxumo aan dowladdeennu si naba ugu dulqaadanaynin. Sidaasi oo ay tahay, waxaan garowsanahay in shuruucda oo keliya aanay mar kasta ku filnayn wax ka qabashada arrintan. Sidaasi awgeed, dowladdeennu waxa ay shuraako kala duwan kala shaqaynaysaa hirgelinta waxbarasho iyo tababarro ku saabsan dembinimada iyo waxyeelada bulsho ee xadgudubka jinsiga ku salaysan, taasi oo looga gol leeyahay in dhammaan dadku fahmaan. Inta aan ku hawlannahay dhammaan dadaallada aan ugu jirno sidii aan mustaqbal wanaagsan ugu abuuri lahayn gabdhaheenna iyo haweenkeenna, waa inay naga go'an tahay inaan xoojinno iskaashiyadeenna si aan ugu gurmayno arrimaha horumarineed ee ahmiyadda inoo leh innaga oo u marayna isweydaarsiga aqoonta, isdhaafsiga khibradda, iyo kaalmeynta dhanka dhaqaale ee dalalkeenna oo kale ah, kuwaasi oo ku hawlan geediga dib u soo kabashada dhaqaale oo ah arrin caqabadeeda wadata balse miro dhal leh. Gebagabadii, Soomaaliya waxay sii wadi doontaa inay si joogto ah uga shaqeyso in caafimaadka iyo badqabka gabdhaheeda iyo haweenkeeda mudnaan gaar ah lagu siiyo geediga horumarka qaran. Gabdhaha iyo haweenka Soomaaliyeed waa ku dhowaad kalabar bulshada, mana jiro qaran guulaysan kara iyada oo kalabar muwaadiniintiisii ugu wax soo saarka badnaa la hagraday, laga gaabiyey ama la takooray. Sidaasi darteed, taageerada gabdhaheenna iyo haweenkeennu waaba qorshaha horumarinta Soomaaliya, waana mid wanaagsan. Mahadsanidiin dhammaantiin.